abwaan xasan daahir ismaaciil weersame ayaa xukuumadda soomaaliland ku eedeeyay inay ka joojisay bandhig faneed uu ku qaban lahaa magaalada berbere ee xarunta gobolka saaxil waxaana uu sheegay muddo laba sano ayuu xukuumadda madaxweyne biixi talada dalka haysay in abwaanka si gaara loo bartilmaameedsanayay waxaana uu arrintaasi ku faahfaahiyey shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada hargeysa shantii galabnimo markii ay ahayd ayaa laygu soo wargeliyey inay CID timi halkii xafladda lagu qabanayay deetana hudheelkii ay u sheegtay inaan wax xaflada oo la qaban karaa haba yaraatee aanay jirin markii aanu inamadii ay weydiiyeen maxaa dhacay ee loo qaban waaye diidayay in xaflada la qabto dadka kaleba dee xaflada waanu u qabanaaye maxaa tan weersame kaga duwan tahay markay yidhaahdeenna waxa loo sheegay oo lagu yidhi kala hadla maamulka magaalada maamulkii magaaladuna inamadii waxay u sheegeen in arrintaasi tahay arrin iyaga ka sarreysa oo amarka laga soo bixiyey xukuumaddu ay soo bixisay saddex shay baan halkan ka hadlayaa mid waa sharciyadda laygaga joojiyey meesha midna waa shakiga suugaanta laga qabo midna waa shaqsiyadayda iyo shiishka sida gaarka aniga ii saaran waxaa waajib ahayd in hawsha bandhigayga sida ku taalla xeerka 2010 ee 2012-kii uu dhaqan geliyey islamarkaana uu saxeexay madaxweyne Siilaanyo ee la yidhaahdo xeerka ilaalinta anshaxiyo nabadgelyada guud waxay sida saxdii ahayd haddii xafladayda la joojinayo in lagu joojiyo warqad maxkamadeed oo sababaysan waa sida sharciga Soomaaliland yahay waxa kaloo iyaduna meesha taallay oo joojin karaya xafladayda guddida qiimeysa sida uu xeerkaasu sheegayo guddida qiimeysa bandhig masraxeedyada oo ka kooban shan wasaaradood haddii aday jirtabadi waa sida sharcigaasi sheegayo markaynu sharciyada raacno laakiinse xoog iyo handadaad in dee lagu joojiyo iyo sabab la'aan weliba ilaa imika lama sababayn ilaa imikana lama garanayo waxa wax lagu sababeeyey tobankii sanno u dambeeyey ilaa 2006-dii laga soo bilaabo bandhig suugaaneedyana ku qaban jirayeen Soomaaliya Hargeysa iyo meelaha kaleba way jirtay oo muddadaas oo dhan kolba si un baa culays lay saari jiray waa lay saari jiray laga hortagayo in laakiin sawir xukuumaddii ugu horreysay imika ee xoog iyo bareed ku samaysay inay caburisada xukuumadda Muuse Biixi hoggaaminaya waa xukuumaddii ugu horreysay ee si xoog iyo bareed iyo handadaada ugu soo bareeday inay meel aan xaflad ku qabanayo xeerad weligeed xukuumad ka horreysana may samayntan oo kale intaasoo kaliya ta kuma koobna labadii sano ee xukuumadda Muuse Biixi jirtay waxaan ku jiray gabigaygu baan dar surveillance wallahi labadii sano ee u dhamaayeen ee xukuumadda Muuse Biixi dalka haysay si joogta ayaan ugu jiray handadaad iyo dabagur heer waxa la gaaray 10-kii December waxaa layga yeeray xafiiska shaqaalaha waxaa la geeyay warqad weersamaha lagu anshaxmariyo oo shaqadiisii laga hadlo anshaxmarintu waxay ka timaadaa shaqada qofka markuu waajibaadkiisa shaqo gudan waayo baa la anshaxmariyaa waxa uu Facebookiisa ku qoray kuma jirto xeerad ka anshaxmarinta waxaa layga yeeray xafiiska shaqaalaha waxaana la ii sheegay in Facebooka dawladda aan ku dhaliilay oo anshaxmarintaydu ay tahay ka wada hadalay waxay waxyaabahaas ka mid yihiin tan oo kaliya tima dhicin ee madaxweyne Muuse dalka hoggaaminayayba anigu waxaan ku jiray handadaad iyo dabagur joogta waxaan ku ka weydiinayaa hadduu sharcigu sarreynayay xukuumadda Muuse way jabisay sharciga waa kow waxaanay ahayd sharciga inay iyadu ilaaliso sharciga sarreynaya dayla waa ka boqortaa meel kasta la dhigay waxaaba yaraatay sharciyada
ما جرت وحا ويه وحوق يا ابود وحي اي معين مودين خاص وي سويدين طلبات كلين سويدين يا وحي تايب ina dugtiin booyaan bari ba madaxweynaha sagurradiisa laga fujiyay gowaani lagu dhajiyay madaxweynuhu bari hadal buu yiri maxaa sawirkaygana xaraan ka dhigay buu yiri sawirrada dadka kalena baneeyay saani isaga waxa weydiinaya aniga bandhiggayga maxaa xaraan ka dhigay bandhigyada dadka kalena dibaneeyay xariirka saar telefishinka madaxa banaana star hargeysa